way sheegtaan laakiin anu ma aaminsani ninki ciid lahaan baa haray meeshan ninki ciid la ki doolka haa waa iska tagaya laakiin ki ciid lahaan baa meesha u haraya labada reerna intay wada yaalaan miyo waa dad 10 qof ka soo hadhiya hadii mid ka soo haraba dhulku waa dhulkiisii dadkuna waa dadkiisii intii hore loo jireen baana dib loo jirayaa marka waxba faank yahay jawaad waxba tari maayaan ilaahay baa meesha ku wada uumay kii gacan sarreeyaana u haraaya kii kalaana ku noqonaya inan layaal ama marti ku noqonaya insha allah waasaan rajaynayo walow aanan jeclayn aad iyo aad baan ku salaamay su-aashaad inaan ka jawaabno malaaliya siciidow way maya su-aashaydii kama jawaabino aniguna waan hadli doonaa hadhow haddii ilaahay dhaahdo laakiin aan dadka marka hore u dhidhiibo isug waxaan soo qaadayaa laba nin waxaan doonayaa inaan u dhiibo inantaasi miyay talow gacan bannaan tahay mrs cigaal asalaamu calaykum walaalayaal fawsi baan usoo koreya fawsi su-aal baan uhayaa maxaa blaka ii saartay walaal adugu waxaad tahay dhubahante anu waxa haba jeclo there is no reason this guy block me sare ma garanay what for this guy he needs to unblock me aha inantaas waxay codsanaysaa soo maaha in uu fuusi ka qaado blogga masaasa aha because waa la isku dhacay waa run laakiin dee somalian baa la wada yahay unba sool baan joogaa waxaa blog noo saartay waa reer somaliland weyaan okay marka hoos baad u degay hadii loo xidhaado ama hadday doonto ciday doonto ha noqota de waa qof un soo galay halkan oo hadlayo un soo maaha laba saddex kelmadood idhaahdo goluhuna waa salaaman yahay kulligiin madow ragga iyo dumarka golaha ku jira horta ninkaasi dee sidii dhulbaantaha laga filayay buu u hadlay dee waalid ahayd ee aan maxaan ku dhahdaayay dee aan innaba innaba dee aan caadiga ahayn intaana inta aan caadiga ahayna waxaa la taqaanaa habar jeclaa la taqaanaa so nin kale oo soomaaliyo la yaqaanaa ma jiro waalidaa marka horta intaasi taa weeyaan nimanka dhulbaanti la yidhahdo markaan soo qaado 1920 markii ay jabeen waxaa laba ninoo saddex ninoo odayaalaba loo saaray oo xilliga haystay ciidamadii waqtiga jabiyey ka mid ahaayo nin carabdheere loodhan jiray iyo nin sulub la odhan jiray waxaa lagu yidhi waxay raggaasi go-aan ku gaadheen inaan nin dhulbahanta ah inaan qori lagu arag nugaal oo dhan ninka dhulbahantay qori sitay in halkiisa lagu toogto arrintaa waxaa isla qaatay deegaankiiba isla qaatay iyo ciidamadii waqtigaa joogay sababtoo ah waxay taa u qaateen haddii aan maanta waa kuwa jaba ee haddii aan maanta inta qoryaha sidataa hadda aan gacan bira lagu qaban sidaa imika al-shabaabka ay u keeneen iyo maxaan ku raadaaye iyo iyo kuwa kale ay u keeneen argixisada u keeneen ayay u keenayaan baa waqtigaa go-aanka habar jeclo ku gaadhay waxyaabo badan oo khaladana waxaan way dhaceen oo 30 sannadood u dambeeyey way dhaceen sida runtii oo dee si aan inaba caadi ahayn baa loo soo dhaweeyey waxba lagama yeelan dalka wayna la leeyihiin baa la yidhi laakiinse umay qurqursanayn maxaan ku dhahdaaye dhuuntoodana kamay degin somalilan maxaan ku dhahdaayey waa adiga arkaya ina dowdar maalintii wixii uu ku hadlaayey nin waliba waa kii dayaabay wixii uu ku hadlaayey marka waxaan uga socdaa halkan wuxuu ka dhawaajiyey oo uu yidhi ciddii u haraysa ayuunbaa u haraysa buu ayuu ka dhawaajiyey waa wax aada loogu qoslo weeyaan waxyaabaha noocaas oo kale ah waxyaabaha runtii aada loogu qoslo weeyaan anigu la yaabi maayo waxaanan uga la yaabayn de dhaqankoodana waan aqaanaa facaylkooda siday u dhaqmaanna waan aqaanaa dhulbahante waxa weeyaan haddaadan xanuunjin oo aadan dilin oo aadan xanuunjin miir ma yeelanayo waxa weeyaan maanta arrin ciidan ka hadli mayno arrin dowladeed ka hadli mayno laakiinse maanta waxa ay inoo sheegeen waxa ay yihiin bay inoo sheegeen waa nimankaa raggii maxaan ku dhahdaayey ku dhintay goojcadda wixii ka dambeeyey waa idinka arkaya lafaasay isugu taageen madaxyadiisa isugu taageen may aasin faraabaa cunay soo ma aragtid marka waxa aan kusoo gunaanadayaa ama aan kusoo gabagabaynayaa
هدي له هاي كدقو بربحانته يسوى مالي لان ويسوى ريهين مقعانتنا أول اسكيلنا يا هدي له هاي كدقو وحي آكا يو انت هران عيدك لو ديبين وحا خاصة بهرتا انا أرنت بدل إيسان واي ننكا نيو حريف ونمكا نمو نمتا برانو هذالكا ما لدي او ابا ابا جامعة دي وليين ربشد داني هذا الكلاقا وضو مركا وحو اصو دك دكي فوسي انو دوض دا اساكو چانقو يو ماريا ماشا وحا لقا دو دي right away وحو يدين شاقين دول بحانت ايو سومالي لان ازدي ليان دول بحانت ايا اساقا مركا اوغو يراحل كاسو سو چوكس دي تيبا اقباشينو كجواب ايسان مركا وحان فيلي ايناد مركا هرو كو عليسان inaan rubaanta wax la yiraahdo isagu dagaalamaya jirin ee Soomaaliland iyo Soomaaliya is dilayaan oo Soomaaliya gardarantay duulantahay baan filay inaad sheegtaan hadda waxa soo raacay ku reer xamarka ba soo raacay sidaas aan no sida ma aha ee dawladda Soomaaliya inuu isdilaynaayo de maraysa sidoo ilaahay anigu markii hore isaan ku sheegay kuri isaaq iyo Soomaaliland meel ka dhig anagoo habar jalaaba nimanka wada deganahay anagoo habar jalaaba ma jirto inuu soo da maqiiqno inaan isfahmin waxaan sheegay oo muhiim waa barri idin ku soo noqonaysa idinku meel kale ka doodaya ee dadbu hadii seeska lagu dhigo waxa aad ka doodayso hadii lagu qodobeeyo oo ka qaadato وتشبيسا وان اي حقيقه سلايسنت حقيقه دوديسا بين هدي لو لقيمود بين كدودو واخ كستود شيكتي سكستود اسكو خاريفيسو واد بين جون بد ولاقيسا ما جيرو حبر جعليه دولبانتي اسديليا اما دولبانتي اساق اسديليا اما دولبانتي يو سومانلاند اسديليا ان ذات كيس ذير از نوثينج لايك ذات سكدي مناها وا بين رايت ciidanka garaadaha leh meesha maraya ee dawladda Soomaaliya ka yimid iyo dawladda Itoobiya ma aha rubaanta abtirsiina uma ahayn Soomaaliland iyo degan rubaanta degan yihiin kama yimid wax kale ahaayeen de markaa inta lagu abtirsiin loo sameeyo loo raad rubaanta adigu dhiha qaadan there's nothing like that number 2 darawish emka rubaanta markii ay jabeen baa inanka u dambeeyay ku jirtay hadalkiisii rubaanta darawish ma ahayn darawishna rubaanta ma ahayn marka haddii aqbasho in dulbahanta ahaa darawishta waxa kala jeegaysa odhan waa jabanta way xaqiiqo sida ma aha dulbahanta wuxuu ahaa dhibanaha ugu weyn ee darawish si kala hadan u sheego reerka quray qabsadeen xoog ku haysteen darawish buu ahaa cid kale xoog ku maamulayeen ma jirin marka victim number 1 buu ahaa darawishtu waxa Saciid oo ku idiyo qabiilkee baa darawishtu ugu badnaa darawishtu qabiil ma ahayn may waluu kala badnaa de waxa jirtay majority oo ka dagaalamay darawishtu majority ay ahaayeen Saciid historically waxaan hayaa documentka in ciidamadii mahdiga Suudaan ee darawishtu Suudaan ahaa mar ay cunto yaraan dhacday iyaga la yidhi kuuna priority galay cuntada lahayd yahlaa siyo ku kala dadka ha cunaan ku af Soomaaliga ku hadla haddii dad fahmi waxaan ku sheegayo may Saciido Soomaali banahay dhanka Soomaalida safi aan basu noqana nimankii ka dagaalamay daraawishta qabiilkee bay ugu badnaa bay saaxmay ahaayeen ma ogaadeen bay ahaayeen Fosi oo ku dhibiya may ka wad hadlaysa waqti bad haysataa aan dhameeyo eg wixii aanad jecleyn adigu inaad ama qabato may ka kula dhigto it doesn't work that way wala ugu dhageysanay markaad hadlaysay iyadoo la doonayn hadalkaaga marka baro ixtiraamka inaad adiguna marka maygaaga ku hadasho listen urbaanta wuxuu hareerka quray qabsadeen ayay sida rasmiga u haystaan darawish